waxaa halkan la soo bandhigay dastuur shaqadiisii socoto. Laakiin dastuurka waxaan u malaynayaa inaan nala caddeeyo nabaanka la dhegaysto in nala caddeeyo ma dastuur soomaaliyeed ba mise waa dastuur only koonfur soomaaliya ka socday weeye. Xaggee baanu ka soo galnaa? caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Waxaan qabaa caqabad ka weyn Soomaaliland maqnaashaheed inaanu jirin. Saddex meelood meel ayaama ku matalnaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabsho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa muuday iyo kuxigeenkaagu hadalkaa ma lahayn annakaa lahayn meeshaa maqan annakaa halkan u fadhina arfaareedana annakaa ka hadlayna cid kale kama hadli karto. Annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo Soomaaliland iyo hadalladooda waana la kormaraa. Waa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 
jiraan siyaasiyiin dagaalka joogaan ku shaqadan ma nihin ama in la sii daayo ama inay yibaadaan soomaaliya annaka inala weydiiyo haddaan aan keeni karin waa inaan u diyaar garoona inaan ka baxno annaku markaa baarlamaanka xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan dadna shaqadan ma nihin halka waxaan u jeednaa midaynta soomaaliya inaan caqabad ku noqono baa markaa soomaaliland caqabadna ku noqono soomaaliya waxaad mooddaa inaan noqono annaku siyaasiyiinteeda ruuqooyaalka jooga waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada soomaaliya inaan horumud ka noqono annaku